Sudáfrica, Mombasa, Mombasa Raha, Nairobi, karibu Nairobi, mashallah, Kenya, Sweden, hodan, waanku salaam Mustafa Kiri, Mustafa waan ka qaadan mashallah soo dhawada dhamaantiin saxda ka qaadan salaamay all over the world, you name it, meel kasta looga jira team weynaha Sunforkis, Allah barakeeyo dhamaantiin meel kasta joogtaan waxaad leeyahay soo dhawaada mashallah. Dhanka chatka waxaad iigu soo qortaan caawab haddaad ila xiisaynaysaan liderka ay noo sido, traderka ay noo sido, macalinka ay noo sido, dhanka chatka Troyas leedina caawa inoo saaran yahay panelka. Samsam Ahmed, Sharmaarke, Sooda, Samsam, Samsam. Yaad isleedina caawa Xamdi. Caawa gabdhaha jeclaateen, Annaw, Samsam Xamdi. قبل قدال واسريب هيا إن شاء الله لكن ونصور من دونا ما مفهم هوري أصلا مرتما شاء الله إن عاو ليدر كي نوع السمن لنك شاتك السمن السمن هذي بيسو دوي إنت أنا مجا إيسا كل واقين أنا سو دوي قبل هو أكتف ما شاء الله هذي أترقي قبل هو الله إن هردب عاو كو سو دوي ليدر كي نوع أسمن برنامشك أنت أنا آد أنا بوحي سيني إن سيو قولي سمر كان وشيك أنت آد وحي سيني ربعين nabaraguna ana barano khibradiisa iyo experience iyo inuu ka faa'iideysano leader kaina caa waxa weeyaan deq binale deq abdi mashallah oo ku sugan samiye raka deq hada codkay maqlaysid aad baan ku soo dhawaynaya halina soo dhawayn deq welcome assalamu alaykum rahmatullahi ta'ala barakatuh ifrah aad baa ma santahay waan ku maqlaya codkayga aniga si la ii maqla mashallah soo dhaw si fiican baan ku maqalna codkaaga waa kanuun maasha allah haddaad maqasan dhanka chat ku soo qor insha allah anigu si fiican baa u maqlaa aad iyo aad ifraax aad baad u mahadsan tahay mar labaad iyo mar saddexaad dhammaan waxaan salaamayaa madasha Sunforkis inta banalka saaran iyo inta ka maqan iyo inta meel kastaba nagala socota jeermaanada ugu horeeyaan iyo leaderska Sunforkis iyo ardayda sharafta leh iyo dhammaan martida sharafta leh iyadoo qof walba mansabka iyo meeqaamka uu leeyahay uu salaanta ka qaadanayo waxaan ku salaamayaa dhammaan salaam aleykum waraxmatullahi taala wabarakaatu mashallah deeq welcome marka soo dhawow aad baan ku soo dhawaynayaa waan ku faraxsanahay runtii caawa inaad igala qayb qaadanaysid anagoo dhan igala qayb qaadanaysid barnaamijkii madasha Sunforkis habeenka khamiista aanu qabano oon ku wareysano markaas liidarkii aan isleenahay wax badan ka faa'iideysaan ama trader ama arday qofku doono noqdo caawada nooca suman waan kusoo dhawaynayaa marka hore marka xigta bal deeqow dadka isbar aan ku barano soo dhawo aad baad mar labaad u mahadsan tahay ifraax walaal waa mahadsantihi dhammaantiin haddaan isbarano aniga horta meesha aan kala hadlay hadda waxa weeye Zambia Lusaka waan hadda ku suganahay magacaygu waa Deeq Cabdi Maxamuud oo lagu garan log yahay Deeq Binale ama neenaasta Soomaalidu wax isku garan ogtahay waa neenaase inta markaan ka soo tago oo hadda aan joogno oo haddaan isbarano anigu waxa ugu horeysa qofka barashadiisa horta meesha uu ka yimid iyo waxa weeye meesha uu ku dhashay halkaas ay ka bilaabanaysaa qofka markii la rabo barashada iyo taariikhdiisa waa maskiin deeq bire u dhashay degmada yiraahdo Burtinle ninkii garanaya waxay ku taalaa gobolka Nugaal ee Soomaaliya ku barbaaray degmadaas waxbarashadiisii hoose iyo halkaa ku qaatay aasaasiga ahayd aday noqoto dugsi iyo waxbarashadii hoose kadib u wareegay noloshiisa qaybtii kale ku qaatay magaalada Dar es Salaam magaalada Soomaaliga kacayo ilaa dugsi sare iyo halkaas ayadana noloshii waa nolosha inta ugu aasaasiga ah ilaa high school qofku markuu sameynayo labada magaalo u dhaxeeyay kadib after high school u wareegay magaalo kale ayana xogaa ka durugsan oo dhinaca bariga ah oo Boosaaso la yiraahdo jaamacadaydii koowaad ka sameeyay halkaas nolosha la soo xarbiyay gartaa high school iyo jaamacadda koowaadii waa challenge-ga koowaad ee nolosha face-gareynaysa qof markuu jaamacad gaaro
shaqooyinkii ugu horreeyay halka ka bilaabay anoo arday ah dhinacna waxa weeye macalin iskuul ama iskuul teacher waxay yidhaahdaan halkaa ka soo bilaabay dhinac adoo arday ka ah dhinacna waxa weeye ka shaqaynaya bulshadii ku dhex jira oo dhinac ka caawinaya bulshadii noloshaadina dhinac waxa weeye ka caawinaya iyo faamilkii iyo qoyska. Saacadeedu markay ii dhammaatay runtii waxa weeye maaqaan waxa weeye anagu waqtigayagii aan kusoo beegannay iyo waqtigan inay kala duwan yihiin waxa weeye dareemaya mas-uuliyad badan markii jaamacadda koowaadi ku dhammaato. Waxaa ku faysgaraynaya mas-uuliyadda koowaad oo aada haysiniyahow jaamacad baa ka baxday waxa weeye hadda hawl badan baa lagaa sugaya, arrin badan baa ku hortaal, jaamici baa maanta tahay, hawshu waa dhinacaagay joogtaa. Markaas marka hore jaamacadda ku jirtid waxaa sidaa barashada marku qofku jiro wuxuu isleeyahay marka hore o dhan waxa weeniyahow waxbarashada hadday mar ii dhammaan lahayd free baan noqon lahaa, laakiin it's no marka ay ku dhammaato waxbarashadu baa wax bilaabanaya new chapter oo adag. Halkaas adigu kusoo qaatay waqti shaqooyin iska kooban waxa weeye garow usoo wareegay haddana oo shaqooyin yaryar iyo wax kasoo waday hay-ada iyo tartiib tartiib iyo waxa weeye arday fresh ah oo jaamacaddii koowaad ka baxay challenge badan bay noloshu leedahay. Halkaa markaan kusoo galay haddana waxa weeye dhinacii siyaasadda isku dayay oo degmooyin ka mida degmooyinkii challenge gareeyay oo u tartamay xataa maayaris inuu waxa weeye noqdo oo sigii la tartamayey halkaa noloshii waxa weeye tartiib tartiib kasii socotay ma noqon, laakiin try gareeyay oo waxaa la yidhaahdo kasala ama degmo baarlamaanka yaryaro kasoo gala kamid noqday. Halkaa waxa weeye degmadii deegaankii dadkii kadib u wareegay dalka Uganda oo jaamacad labaad iyo waxa weeye inaan aqoontii sii kororsiyo. Halkaa haddana laba sano iyo bar saddex sano ku dhawaad kusoo qaatay oo adigu la oran karo wixii ka horreeyay 2019 saddexdii sano ka horreysay halkaa kusoo qaatay jaamacad la yidhahdo Makerere University oo halkaas aan master kasoo sameeyey. Takhasuskayga waa dhinaca dhaqaalaha iyo economicska labadaydii jaamacadoodba as profession marka waa economist. Marka haddii ilaahay kuusama ogol yahay Kenya haddana tegey waxaa la yidhahdaa East Africa qofkii yimaada oo ama Ethiopia ama bahalkii waa deriso Ethiopia iyo Uganda iyo Kenya. Marka waa isku soo maraysaa marka Kenya haddana aaday oo dhowr bilood halkaa ku qaatay kadib 2018 dhammaadkeed halkan usoo wareegay dalka Zambia oo aan hadda joogo. Zambia waxay ku taalaa Central South Africa, dhinaca South Africa ee xigtaa waana centralka qaaradda dhinaca suudkana xigta. Halkaa hadda degan ilaa 2018 dhammaadkeedii ilaa sanadkan oo hadda maraya dhammaadku dhow. Inahaas baan kusoo koobayaa anigoo aan taariikh badan iyo wax badan aysan jirin. Marka aad baa u mahadsantid mar labaad oo kugu soo celiyay Ifraax, back to you. Masha allah, masha allah, all the way ardaynimo jaamacad siyaasad qof soo shaqeeyay masha allah, khabiir baa tahay, experience badan baad haysaa masha allah. Marka lasoo dhawo runtii waa barasho wanaagsan in cajiib aba noo sheegtay oo dee intii nagu filneed ah. Haddaan usoo noqono marka intaas waa intii ka horreysay marka layihahdo som forex ama barashada forexka saan isleeyahay abaa isixi doono insha allah. Goormay kugu dhalatay inaad tusaale ahaan baratid ilmigan forexka isla markaana aad kusoo biirtid diiwanaha som forex? Aad iyo aad runtii waa su-aal muhiim ah oo waxa weeye taariikhdii ayana soo gelaysaa. Horta forex markii iigu horreysay aniga waa qisada ugu cajiibsan meesha aan waxa weeye anigu markaan gadaal ugu noqdo xataa aan fiiriyo. Haddaan ku idhaahdo Maxamed Jaamac Sahal isagoo aan isdiiwaan gelin injineerkeena weyn oo Jeermaanka ah
سو انس ديوان جلين لين تاريخ دي سو نو شيغي مركو ديوان جلي ايام بان انغو كهر ما وحن مقلي فوركس وحليرا وشكل ليش عجيب كتهي ما كاسان مقلي سدا دد بداني حد سؤالشي مركو واغاس مسخدادي سدي وشقينيسي iyo wixii aad ka fakareysay markii mar labaad adiga lagu weydiiyo hadeer oo kale ee waxa isla daneeyo maada isla hadlaya oo waagaas joogay anigu waxaan maqlay horta forex wax la yiraahdo 2018 kii bishii sanad dhamaadkeedii lixaad baan maqlay wax horta forex la yiraahdo qolaa video iyo isoo diray forex bariya Soomaali ninku hadlayo tiro badan oo Soomaali daldalaya marka before some forex iyo forex maqalkeedaba waxa igu horeeyay business la yiraahdo network marketing horey baan markaa waxaan ugu haystay waxaan la yiraahdo idea oo qolaan waxa weeye la soo joogay adigu muddo dhowr bilood ah la yiraahdo network marketing ah way diwaan gelinay qofka keenaysa okay waxbarashadana waa ku jiray jaamacad master baan ku jiray jaamacadan iganay jaamacad taayta abay ahayd haddana wax way diyaarantii wax badan baan diyaarinay buugyan qoray wixii ma isu keenay waay adigu qoladii waa ka dhacay waxaan ka wadaa qoladii waa ka haray kadib markaan qoladii ka soo haray baan waxaan maqlay bishii lixaad jaamacadina ii dhamaarta buugii aan difaacday baan waxaan maqlay forex wax la yiraahdo saayro uu leeyahay dhawa qoladii oo kalo niman yahubno kaadiy marka waa iska socday challenge-ga noloshaan la sii socday mar labaad waxa igu soo noqotay 2019 bishii saddexaad ayaan saaxiibanahay hadda Ingiriiska jira sidii oo kale video ii soo diray qoraal dheer buu ii soo diray niyo arintan wuxuu yiri in wax bartay baa tahay soo fiiri iguna soo wareceli halkaas hadana soo socday si maan hadana madaxa uga dhugdhugsiyay ma gelin mana fiirin sidii baan uga mashquulay haddana soo laba kacday soo March 2020 markay ahayd anoo Zambia ka tagay Soomaaliya jooga baadana sheekadii niman dhalinyaray baashaasan ku jirnaa haddana rabaa inaan xafiis gaar ah furto shaqada ka tago war maxaaleeda sheekadii adigu waxaan hortin u baashaan ilaa 2018 war bar baashaan ii fariis waa u fariistay halkaas aan ka soo bilaabay san forex waxaan la soo socday ilaa March ilaa bishii afarteedi zoomamka san forex kama maqlayn dhinacayga kalena computerkiisa iyo xisisku u xiran yihiin baan ahay wax u bilaaban yihiin waxaygaan meelaha ka soo baartaa forex maxay tahay xagee tahay xagee bay aaday geebay ka soo baxday maxaa isku dhacaya maxaa kala dhacay forex dhexdeeda haye sheekadii si fiican bay ii gashay san forexna zoomamkan dhex fadhiya haddii imtixaan la qaadayo haddii leadership la jeedinayo waa ku dhex fadhiya number 1 soo qor 99 soo taago 6688 halkaas aan ku soo dhex fadhiya bishii afad oo dhan marka arinta meesha iga soo dhex baxday haddana aan rabo talo inaan ku daro aniga iyo quick iskana haysan forex lidasa badan oo san forex la xiriiray anoo waxa weeye turxaan bixin raadinay maamada alla khayr ha siiyay way ku dhex jirtay oo leaderskaasi kamid ahayd marka mid bay waxa weeye aan achieve ilaah oo aan keentayba in la oran karo san forex inaan ku soo biiro waxay ahayd follow up in haday aniga ma way iga maqraataba maamada salaam aleekum iyo suumkii maxaa kaaga baxay haye ka waran warkaaga keen go'aan ma qaadatay follow up adigu qadar ilaahay iyo qoraalku iska qornaa imid waxaan ku soo biiray bishii sanaad 2019-keedii ahayd markaan isdiiwaan geliyay hadda waxaan u maleynayaa hadii dib loo raaco waa 3 months back adigu waa 3 bilood bay kay dhaymiset li eegtahay forex taariikhdeeduna intaas uu ahaa iyo san forex haddana aan ahay leader ahay IPO aan ahay trader suuqa waxa weeye si fiican u fahansan marka back to you baan ku leeyahay ifraax mar labaad adigoo ma
ما شاء الله ما شاء الله waa taariikh ajeeba ilaalka marku waxa ka baxaysa dadka suunka inta badan ee nagala socdo oo habeen kasta 99 soo qoray 11 soo qoray waxaan leedahay meesha ku daahinina soo degdeg ah absolutely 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 meeshaani waxaan markaa ilaahda niyo afraad hadaad iimaan lahayd markii 996 ka soo bilowday de 1 month ahead ba ahaan lahayd markaa deertaan waxa weeye meeshii sanada ka timid afraad ba iimaan lahayd bishaasi waxay ahayd bil ila meereysa marka waxaan leeyahay akhyaarta nagala socota waxa weeye mareegaheena some forex waxaan leenahay waxa weeye waad iimaan doontaane soo dheereeya leaderiska asxaabtaydana waxaan leeyahay yaan la ilaawin follow up waxay yiraahdaan ama ku noqosho dadkii aad soo casuntay iyo waxa weeye intii aan waxa weeye anagu meesha kusoo linkiga siinayba mashaallah mashaallah si wanaagsan waad ku soo bilatay team Forex arday baad noqotay kadib leader baad noqotay markii hore u jeedkaadu u soo birtamay inaad ardaynimo ku soo birto un baheed mise inaad u shaqaysid waal mise waraha ka harmeena waxaa kugu dhalay inaad labadaba isku qaatid sababtoo markaad soo gashay isla markii waxaan noqotay leader platinum 150 gaaray raba inuu hore u soo socdo dadkii caawiya dad badan oo caawa ku dhageysanaya ama gadaalka dhageysan doona oo ku kreenay trader محادثين هيدا شو كنتي واحد سؤال هذا مهم وافرح وهو وستيجز وحني وستيجز قصة هذا بانك تقول يعني وحياة سؤال شيء س مزح وريج س فأنا لك جورما البصوص صار دونا جورما ليدا في نقطة دون تا جورما تريد في نقطة دون تا جورما عشرة انت كبحث بحكيين دون تا ما أرضي عصبة waxaan leeyahay ugu soo kala horeeyay waxa weeye lama kala lahan waxa weeye markaan anigu ku soo biirayay waxay ahayd mar aan waxa weeye de zoomkana waqti fiican la socday aan waxa weeye bahashaan waxa weeye waxa keentay inaan leader degdeg ku noqdo qofku marka uu ku qanco waxa oo uu fahmo markaas waxay keenaysaa inuu si deeply u guda galo marka tan ifudaysa waxa la oran karaa qanaacadii koowaad markaan ku qancay aan soo galay oo aan ku soo biiray aan soo fahmay qanaacaduna waa muhiim qofka waxaad ku qancin kartaa one night ama hal hameen ama hal maalin oo ah su'aalaha muhiimka kuwa noloshaada horta nolosha waa inaad form greysid qofku noloshiisa u yiraahdo adigu nolosha sidee u aragtaa xaggee horumarka u aragtaa sidee baad ku gaari kartaa marka marka uu fahmo qofku tan inay tahay tu nolosha waxa weeye wax fiican ku gaari lahaa dadka ka gaareyna uu hiigsan lahaa markaas waxa weeye si fast fast ya wuxuu ku noqon karaa meesha uu socdo ku gaari karaa mashaallah mashaallah si wanaagsan waa tan aad iyo aad runtu fiican tusaalahaan leader baa tahay hadda waa trade greysa arday baa tahay oo ilaa all the way level 7 ma sha Allah wali waxaad ku sii rabtaa inaad ku sii socotid dhankii hoggaaminta dabcan waxaad ku jirtaa leaderska active ka ah marka la fiirsho qolka leadership ka ambulatory 150 ga iyo above leaderska ugu cadcad oo active ka ah intaas ka hadlayo message-yadii waxna u diraya dabcan aad arday baa taa wali waad shaqaysaa waad dhici kartaa hog baaskaysa sidee isku ka noqonaysaa macquul ama qofku isku wadi kara inuu de active leader ahna ahaado oo qof wadankii dadkii wax gaarsiinay ahaado isla markaan trader ahaado dadba waxa dhigtay amseen anay dhanka hoggaaminta kuma dari kara trader ama hadan trader rabo inaan noqdo leader nimo ma qaadan karo qaab noocay baad dhigi kartaa ama talab ayaad siin kartaa qofka raba inuu labadaba isku sameeyo hadiinay runtii waxa weey waa arin aad muhiim u ah oo su'aal laga yaabo qofta inuu isweydiinayo commenti iyo aniga sidaan uga gudbay aan ku darayo iyo talo baan u kala qaadayaa commentiga koowaad wuxuu noqonayaa horta wax kasta oo aan la qaban karin ma jiraan waxa la yiraahdaa adduunka ilaahay sukadiis rag baa maamula rag marka la leeyahay dee ma aha dumarkii baa meeshii laga saaray
معناها إريجا أما مين أما وحوى رج مركي للي هي ودات كيو نمبر لوس وقعدنا يا مركا وحلا جوا لا دات بع مامورة أما بين آن بع مامورة إن مركا وحنا لقمن كرينا متشرتو إن وحلا يلا تصالحها هويضة وحوى وح ومالتي تاسك أما شقق بدن بهال ما إسكو قبان كرتا المية هيسا وحوي ميت كلاي وحوي سكول كي كي يبدو أيديارين سام أو الصعدة هاتي يضجي ويكور هاي ساعة أنت هتفك أص معناها أنت هسمرك سوق بقى تصارع وحوي أطهاي قفك وحوي دلني رضا أما ويل كام الجبدة وحوي إلهي ود أوسيه أنت هسوي يضو قبطهاي تصارع وحوي كوسة دحفدة أتشوك واحد فيرس هكليه فكذا أنت سومر هو يضو حوالي الاستاد وفيري waxa ay maanay telefoon bay ku hadlaysaa waxa ay ka jawaabaysaa qof kale ay direysaa qof kale adiga kaaga jawaabaysaa howl kale haysa arimi intaas qofku macnaheedu waxa weeye aanu intaas isku qaban kara waxaan ka wadaa marka anigu waan shaqeeyaa full time busy baanahay hadana trader baanahay hadana wax barashadi baan ka soo gudbay hadana zoomamku ima dhaafaan go live ku ima dhaafo macnaheedu maxaa weeye hadana ma moodo ina ana waxa weeye waqti u hayn ee waxa weeye waa jadwalka sidaad u develop gareysid noloshaada qorsheheeda iyo waqtigaaga sidaad u set gareysid hameen aan zoom ka baaqdaa ma jiro mar aanu drive gareynayaa ama gaari wada ama socda ama magaalada dhex joogo dhagahan gashtaa tartiibtaada halka wixii socdaana kala soco kafeegaaga iyo shaahaagana isku daarigo laakin qofku wuxuu leeyahay maya markaan xaafada tago maya hameen kan tanis hayo maya berriyo kale markii shaqadu igu badan tahay waxa ma qaban karo maaha qofku uu qaban karaa adiga waxaad taray garaynaysaa beri soo xarka qoraxdu soo baxdo ama waagaagu ku bariyo waxaad sameysaa adoo quraan akhrinaya haddana waxa weeye wacdi iyo wixii ilaahay aad wax ka faa'iideysanaysid oo kale dhageysanaya jimcadii ay tahay oo dhinac waxa weeye xoogga saaraya cibaadadeedii shaqadaadii caadiga ahayd haysta exercise sameynaya intaa waa isku qaban kartaa marka beri isku qabta sabtida waxaad tiraahdaa horiga hawl badan waa qaban karaa waa taas waxa weeye waa talada marka qofku talada ay tahay waxa weey jadwalkaaga waxa weey iswaafaji noloshaada noloshu waxa la yiraahdo kama badna shaqooyinka badan ee aad qabanaysid qofka waajibaadna way saaran yihiin waajibaadna waa laga rabaa waabti ilaahay oo waxa ina saaran inaan tukano maalin kasta shan salaadood haduu yiraahdo qofku ma dhacay sade maba dhici karto inuu yiraahdo qofku waqti uma hayo iyo salaadii busy baan ahay waqti yadoo nana uu la qabsaday jadwalkiisii nololeed baa la qabsaday way u fududaatay marka wax kasta oo aad u fududaysid jadwalkaaga nololeed uu ku fududaanaya marka wax walba uu qaban karaa ardayga asagoo tarad gareynaya asagoo casharadii dhiganaya asagoo wax wey dhageysanaya asagoo shaqadiisa caadiga ahayd ku jira asagoo aabaa ama hooya ama ardaya iskuul dhigta ama jaamacad dhigta buu inta ragii qabtay iyo gabdho qabteenba qaban karaan waxyaalaha ugu badan oo idiin geliyay markii zoomka aan ku jiray waxa weeye albaan gaarkayga isweydiiyaniyow waxaan ma qaban karin qofka dhahaya oo gabar maamnaayo hooyaayo gurigeeda joogta hawla badan haysa waxaasda looguma sheekeeyaniyow hawsha gal waa motiifka ugu badan meesha aan ka qaatay marka samiyo karaan aanu hayaa dhammaan waxa weeye sanforax gabdhaya wiilalba runtii waxa weye dhiirigelin waa ku dhantahay baa la oran karaa meel kale qofkii ka raadiya dhiirigelin iyo inuu waxa weeye jadwalkiisa isku qofka biisiga ahi sanforox uu imow dadka ugu biisiga badan nolosha adduunyada baa ku jira haddana wax ka gaaray waxa ku jira dadka ugu waqtiga yar haddana wax ka gaaray haddii ma jirto waa no excuse baan idhahdaa anigu meeshaan waxa weye qof sanforox haystaa iml na haystaa foroxkiisana waxa weye haystaa waxa weeye waa waqti inuu iska lumiyo maahane wuxuu arkayaa 10 years ama 5 years after kabacdi wuxuu ogaanayaa inay wax dhaafeen marka back to you ifraax mar labaad anigoo dheereeyey waa mahadsan tahay maasha allah maasha allah aad baa mahadsan tahay haddaad nala socotaan aniga deeq dhanka chatka 99 noo soo qor insha allah maasha allah runtii waan ku faraxsanahay tiima kuli eedihiin dad tusaale ugu wanaagsan gabdhaha ama maamooyinku iyaba ku sii jirino
loo soo qaadanayo examerka ugu wanaagsan ee runtii markuu deeqa hadlayay waxaan ilaahay talo maan uga hadlayaa dhan cashadii reerkii waa inaan ka maamulo iyo ilmihii iskuul subaxii leh dhan waxaan ilaahay halkan su'aashi aan weydiin lahaa deeq ka sii fikiro dhan trade baa iga furan waxaan ilaahay isha ku sii hayo marka alxamdulillah multiple taskers weeye maamulooyinku ragguna kama dhacaan maasha allah deeq aad uusan tahay runtii annaga ku dhayda waxaan kunasaa dhiirigelino inaan hawsha aanu hayno kusii adkaano aan dhahno weldan waad qaban kartaan waa laidinku riyaaqaya sii socda marka maasha allah deeq aad baa u mahadsan tahay runtii xiisada aad baa qurux badan tahay wayna xiise badan tahay waxaynu soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena inta badan su-aal waxaa jirta dadkoo dhan aan weydiiyo ama laba su-aalo tusaale ahaan waxaa dhihi karta aawa dhalinyaro badan oo ku daawanaysa inay adiga role model kaa dhiganaya ay dhahaan waw deeq baa anaga role model noo ah isagaan ku daynaynaa adigu yaad ka qaataa dhiirigelinta amaad ku daydataa waxaa laga yaabaa inay waxa weeye si kale u muuqato laakiin waxa weeye aniga markii la yidhaha yaa role model ku ah aniga naftayda baa horta marka koowaad role model iya naftayda because anaama mar isdhiirigeliya waxaa idhahdaa yes waxa weeye adoo busy ah haddaa intaan qabata yes horta first time tala ahaan waxaan ku bixinayaa role model ka dhigo naftaada qof walbo markaad adigu naftaada dhiirigelisid baa dadku kale ku dhiirigelinayaa taas waa mid midda labaad marka aan joogno sanforokis iyo waxa la yidhaahdo forokis iyo nolosha meesha laga gaaray qofka oo busy ah role model waxa ii ah platformkan aan ku jirno injineer maxamed jaamac sahal jeermaankeena iyo jeermaan shurmaanka cabdirisaaq iyo dhammaan liidariska wax noqday ayagoo busy laga yaabay inay annaga naga badan yihiin kuwaas baa waxay ii yihiin qudwo iyo kureesho marka su-aashaas taasaan uga jawaabaymar waad aadaad baa umahadsan tahay deeq waan kaaga mahad celinaya runtii su-aalaha sida wanaagsan ee waafiga ah ead noo deeqsinaysid su-aasha u dambeysa tusaale ahaan qof cusub oo raba inuu caawa ku soo biro platformkan ama hawshan aynu wadno ama tiamka somfox maxaa talasi walaahi horta talada waxaan oran lahaa qofkaas cusub horta waxaan leenahay ilaahayna la kaasho istikhaaradana ha ka tegin waxa weeye naftaadana aamin taasi waa taladayda koowaad talada labaadna waxaan oran lahaa haddii xataa aad waxa weye ka baqaysid meeshaan markaad timaadid inay kugu dhacayso war hadda meesha adaa madax madax ku galaya ee waxa weeye duqa waa ku jidhah ama duqda waa ku jidhah ma garanaysaa ma aha sidaas waxaan ohaa sanforokis waa family lix saaco habeennimo toddoba saaco habeennimo maseejada iisoo dhaco gruubyada sanforokis aan ku jiro waan ka jawaabaa waxa moodaa shaqadii iyo waxa weeye familkii caadiga ahabay ka mid noqdeen because waxa weye waxaan isleeyahay arday su-aal qaba ama qof stag meel ku ah waqtigu waa inii kala duwan yahay adduunka globekan aan joogno dad baa hadda beri subax ay u tahay annaga hameen bay noo tahay dad bay waxbay galab u tahay dad bay duhur u tahay marka ardaygaasi isagoo subaxdiisii soo kacay hadduu stark noqdo dadkeeni africa joogay iyo liidariskii yurub joogay iyo kuwii kalena ay ka seexdeen waxaad leedahay qofkaas caawin buu ubahanya waxaa laga yaabaa adoo sii seexanaya inaad tiraahdid jawaabtaas saasiyo saas weeye marka waa tiam noocaasa marka ha ka welwelin soo dhawow baan ku leenahay haddaad hadda nagu soo biirtay haddaad waxa weye soo socotidna gacmo furan baan ku leenahay rogageya gacad xasaana waxaad ka fiirisaa gurigaaga hortiisa iyo albaabkaaga hortiisa sanforoxro geed casaaba yaalle horey usoo soco guul iyo gobonimo mar labaad maasha allah maasha allah aad baa umahadsan tahay dhanka chatka waxaa nagu soo qoraya dhowr qof oo cusub dabcan raba inay midhaa kusoo biraan tiamka sida aniga oo kale lakini galaxy s7 waxaa arkaya tati maasha allah dhammaantiin soo dhawaada talo wanaagsan buu siiyey liderkeena deeq waxaan rajeynaa qaateen cidi dambeo daawan doontana ay qaadan doonto talada insha allah aad baa umahadsan tahay deeq runtii xiisad aad iyo aad u qurux badan xiise badan dhankay waa kasoo dhammaatay maasha allah dhanka chatka aan ka arko hambalyada iyo maxaa la yihahdaa sagootinta insha allah deeq binale oo liider maasha allah dhanka chatka 7-7 idinkama hayo maasha allah maasha allah haddaan arkaa.
Thank you. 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 Leaders kabaan sana aad baan salaamaya waxaan rabaa inta aanan ka bixin xisadeeda in aan ku soo dhaweeyo our role model and our chairman engineer maxamed jaax sahal oo runtii dhamaantayo inoo ah tusaale wanaagsan shalay waxaan qaybinay presentation ka inta aan siin aan ka dhigalay bandhiga markaas waxaan ku soo qoray qolka leaders ka 41 and group ayaan la qaybsaday anoo tiim dadka shakhsiga aan u diray gabadha ku jirta ana sidka banka sabira waxay u tiri 41 qol sida ugu dirtay waxaa han kuiri half baan u diray injineer maxamed shaah anku hadhow soo kaco oo qolka soo arko ayuu internet kalena u diri doona insha Allah almost 100 group in ku dhow baan ku jirnaa baan imaan jaamka inta kale isaga u daay marka ma sha Allah tusaale wanaagsan buu noyahay markasta waxaanu maya waxa uu rabaa in wax walba aan wadno ee meel walba adduunka gaarto injineer aad baan ku sharfayaa soo dhow ma sha Allah wixii fikir aad nagu dirsay insha Allah caali xisada ما شاء الله نفرح ويل الله كبركه يو ما شاء الله ارتفرح ويل سقرا يو ليدر ديق بين له انت انا حسابك كدرن كومنت ديق بان هل سؤال ويدينيا حدو خط كجرو اجدق مو كجرتا انت نار وا كجرا كصاو وايا وايا ددك وحيس ويدينيان هورتا فوركسكا هورتا حسابا ما حبين كي وان جعلها يو حسابك لو كيقيب مانتا وا مايندست وا سايكولوجي ويا ilmu kana wayna inay ruuxa psychology ka maarin maayo iyo dhirigelin iyo socod maxaa caqabadaha oo la kulanto caawa la yaqri karaya intii markaad soo bilowday intii aad hawada naga socotay 997 sanka halka ay gadin inta team ku soo biirtay maxaa caqabada oo la kulantay engineer aad uma san tahay mar labaad runtii Mr. German caqabad waxa la oran karaa wax caqabad ah waxa weeye ma internetka mariga go'ay mise waxa weeye wallahi hadaan waxa weeye iska ilaaliyo inaan oran karin wax caqabada waxay igu darnayd caawa internetki Zambia oo dhan company la yiraahdo Airtel oo dhan magriki markaan ka baxray buu go'ay koolka caadiga ah waad wici kartaa waxa oranaysaa warheed number baan waayay waxa war ma haysan khad lama hayaalay saaxib hadda internet baan soo helay router baa la yiraahdo oo company kale Samtel ah yaraan darisnaa ma soo qaatay oo ku rakibtay alxamdulillah caqabadtaas oo kala internetku markaa go'o in waxa weeye mar waxa weeye casrada adeegaysanaysa ay ku shaqeyn waayaan ma ahane maba la oran karaa wax caqabad ah waxana ugu wacana Samforex team caqabad hadaan dareemo maba haystaba qofka iigu horeeyay maxamed samacan allah ka dhigay injineerka codbaan dalab u soo siiya injineere halkaasii taaganta shan daqiiq badi wixiiba marka adaw ma san injineere wax caqabad ah ilaa hadda ma hayo maashaallah levelada waxbarasho level k baad ord ku gaadhay fagax adoo ordaya oo kula socdaa bal hadda u sheeg saxaab level runtii waxan umalaynaya muddo bil ka yar baan waxaan ku tagay level 6 ilaa level 1 ilaa level 6 muddo bil ka yar marka alxamdulillaah waxay ahayd maashaallah soo qor maashaallah soo qor deeq aad badan maasan tahay kulli xogtaas waa dhameystiran tahay su'aalihu badnaan ifrax baa ku weydiisay maashaallah waxaan u talagalnaa xisadan arday kasta inay u noqoto role model oo uu ka faa'iideeyo dib u daawado oo ku noqnoqdo oo si isaguna si smooth ah wadada u jiro wadada u maro waxaan la isku raacay waxa weeyaan qofku haduu wax barashada step by step u raaco wixii ku adkaadana macallimiintu ku soo celiyo orodba wuxuu ku tagayaa ilaa level 7 ilaa level 8 hakan maayo xisadan aad baa u xisaabtay xaqiiqatan dadan in badan ma isnaqaanay burtilla iyo dugsi hoose dhexaysa iyo ilaa gaalkacyo ilaa boosaaso warkama hayn xitaa inuu marka economic master degree ku diyaariyo xitaa xukuma hayn xisada waxa weey qofka CEO food baad ee to sad ku baranaysa marka qofkii misgaraya isaga u taala aad iyo aad oo maasantii dhamaan macallimiintii iyo liidarada iyo ardayda ka soo qayb gashay dabcan waana la isbartaa xisadano tiimka Samforex waxa la cidul boo ku jirta dhaqaatiir baa ku jirta engineer baa ku jira waa laga buuxa nin baa comment mar dambe ku soo qoray arkay nin la yahay Abdul Sheikh wuxuu yiri waxaan sugnaa wuxuu yiri waa macallin alhamista ahaan jiray
أنا قو بيرن إني ما صار صعابير ترى بيرن اسمه guys لو وشام الله ده هو سوتشو قا إيري إذا كنت وري ميوتشو قا نقص وسود وين إذا سكنا إن وصار صعابير ترى عاو مركا إمي سقف أو بعاو كل كان يقدر هو نصر عيدك هو ده يقدر هو ما يقدر عليه بل هذا سبع سبع صقر إنت نسدوه عن جنوري الكور نقدر هو نصر سبع سبع كلية صقر ما شاء الله سبع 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 محاها كور نقدا اوانا يا واترابيل ما مسارة ادبا قوسو دوين يا محمد سوغا Galaxy A7 محمد احمد سوغا سولو مسرع رالي انت هودا نقدا اواتا Galaxy A8 سوميو ملوكي ترابيل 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 يا انت هادو يوتيوب كدا اواتا لما انتي ويا سولوين ان شاء الله وكور دا اواتا شاسنا وحان كوش عنا يحاوية مركات سا 7-7 ينا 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 اوسو قورتين مركات نقوسو بارتفاق حبا مغانا سا وحقوا عبين يا مجرانا تاسنا نتعان لايبا أفضل بمركز ديارة إن شاء الله قبل إنكي أعمل إيدركي لينكي جنسيي سام فورس مبلوح إلى كريا إفرح يا ندي بقول لنا إن شاء الله إفرح باك تيو ما شاء الله إنجينير آد بأم حسنت ما شاء الله ما شاء الله إنت عاو كرنا قلصة عطا سمن سم صقري ما شاء الله سود وادا قام فرن كل واحد رتشيني يا سيدا وديق بكر دواتشي إن إنكم واحد أقبضه إذا لكم مدونين فجحنا توجد بدون إن شاء الله عقبادي واحد لقون من هذين أن نجا هرايدن كوسو برناي وشيت كاسو فرناي ما شاء الله إن الله بركيا أو شير مانس كنا يدمع ليدر سكسو شقي إن إيمان تسو جاتو تيمونا صن فركيز إفراح عن كعدة حقلا ميل صو جلابا وده ست دبير وجود بإن شاء الله إفراح من مغلي صدق إن شاء الله عن كعدة حقلا كيوغي واحد إيراضي هبين كم بدرش واحد إيراضي أنا جا بارتي فر بدن بعيدي منا مركا ولكن هناك الكثير من المشاهدات التي تتمتع بها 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 markii goor isin waxa jaa wax dhigayad maqasho goormay hay xasuusiye soo kale waxaan tiimir ku dhaxarkay maan dhawayto sanad haddarta aan ku dhawaa ka dhawaaqay inaan macallin u ahaa hal malayn talo imisa shimkaas jiray hadda tiim ku jira isoo qor wuxuu yiri halkan kaliya macallinku ma tiide school aan ilaaway ibn alix bilood aan macallin ka ahaa dhig bilood oo macallin oo dugsi hoose dhaxa ahaa buu ugu yiri macallin halkaas aan macallin baad igu ahayd nigaas inuu ku jirna waa laga yaaba nigaas inuu ku jiro waa laga yaaba marka بل بحنا كشيء كين دونا هدي الله إنه يسترجعي وح برشة يعني أنت المعلن صاع يمي راح يسترجعي ما شاء الله well done and next إن شاء الله إن أسبوع عدم بيتوا وحين نجوا عسمن أو chairman إن شاء الله إن أرنتي تاريخي هسه ده المغلة سام ببارت بارتيلة إن وقبل رجع وحين سلاحه وقت كبر يستوى بليدس كسوق قديم مرك إن شاء الله إن أدم كوسرونا ده إن إنجنيير أدبوا ما سنتهاي سمسوينا إن شاء الله يهبين كاس لما أنتين أدبوا ما سنتهين إن لنكشات كذا ما شاء الله إنك بحسن ما يهدي وقت هرت ماذا إن شاء الله إن وحنقول طيب عشان أدبوا ما سنتهين ليدرس كبان الكسارن إن لما أنتين إن شاء الله وحنسين يا كلمة دي سدي لهاي منك وقت قاعد يصير ياي إن أور كمان ما شاء الله ما كعب رساق شمارك سول هو هذي عرفت كذا مغلي ست awa maqliya ma sha Allah aad u mahsiyahay ee dadeeq bilan le iyo adiga raaxo barnaamij soo qaban qaadiyay ma sha Allah waa barnaamij xiiso badan oo engineer fi xitaa uu yiri war safki baa ugu dheeraaday hal hal lay banayo adinkaas marka aad iyo aad baan u xiseenayna isbuuca soo socdana engineer ka waxa faa'iideysanaynaayo su'aalaha dambe ee dhimana waa and another way bringing chat 1995-2000 1995-2000 هي هاي إن عاوز زوم كنا انتاس أيو إن شاء الله نقول ده هي تمشي متكيسة كلا تبعنا كل
aan idin dhihi lahaa habeenku ha idin wacnaado ama